marka adiga ama ilmahaagu u jirado habeenkii ama maalintii uma baahnid inaad u safarto isbitaalka la kulan dhaqtarka si raaxo leh adoo gurigaaga jooga oo adeegsanaya videoga telefoonkaaga ama computerkaaga la kulan dhakhaatiir khibrad iyo takhasus leh oo heeganku ah dalbo qof ka mid ah qoyskaaga ama turjubaan inuu ka qayb galo kulanka la tashiga dhaqtarka daawada iyo shaybaarka gurigaaga ayaa toos lagugu keenaya hasugin illa aad jirato hadda sawiro ama soo dejiso abka Quick Health Patient ama booqo website-ka quickhealthdoctors.com markaad dhaqtar u baahatid habeen ama maalin ha isdibin la soo xiriir Quick Health Doctors